qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaalada madaxda gobolka Niigabiilay ayaa maanta si rasmiya uga tegay xilkii ay ka hayeen xisbigaasi mucaaradka ah ee wadani, islamarkaasina si rasmiya ugu biiray xisbi xaakimka talada dalka haya ee kulmiye. Intani oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Anigu magacaygu yahay Mukhtaar Axmed Maxamed Ibraahim, ahna xogeeyaha gobolka Gibilee xisbiga wadani, muddo badanna kusoo jira xilkaa kusoo hayay. waxaan maanta ay taariikhdu tahay 2/11/2017 maalin khamiisa, aan halkan ka iclaaminaya in xilkii iyo xubinnimadii aan ka hayay xisbiga mucaaradka ee wadani aan si toosa iskaga casilay, anan ku biiray xisbiga muxaafidka kulmiye. Taas waxaan go'aansaday anigoo xor ah maankaygu iyo miirkaygaba qaba. anigoo ah Abiib Maxamuud Yuusuf Aliif, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Geedbalaar, waxaan iska casilay xilkii aan hoyay xisbiga wadani, waxaana si rasmiya ugu biiray xisbiga kulmiye. kambeynka oo ahay Khawar Cali Cumar, waan iska casilay xilkii iyo mansabkii aan ka hayay wadani. shaqadii aan u hayayna waan joojiyey. taageeradaydii iyo mas-uuliyaddaydii iyo shaqadaydiina waxaan ku diirsaday oo ku daray xisbiga kulmiye. Raxmaan Raxiim, anigoo ugu magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Axmed, ahna xubin ka tirsan guddiga kambeynka ee gobolka Gibilee, waxaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga wadani. musharax la'aani dhaantaana musharaxa, haddii aad go'aan ka weydo oo aad ku aragto waxyaalo kala kaxaynaya beelaha oo waxa weeye nabuuro hore oo hore u dhalmay oo laga kala bogsaday dib u soo dhoolay inaad aragtana, waxa weeye musharax la'aani dhaanti weyn. anigoo ku hadlaya afka beesha qadantileed, afka ummadda beesha qadantileed, ahna odaygii beesha qadantileed, aniga iyo beeshaydu waxaan ka tanaasulnay inaanu xisbigii wadani ka tanaasulno xisbigaygiina toos ugu beerno. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaar, Aragga Xorta, Star TV, magaalada Gabiley.